wararka dhilada leh ka imanaya magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa iska soo daba dhacay maalmihii ugu dambeeyay waxana halkaas ka dilaacay sixir barar xoogan oo uu horseed u yahay go'doonka dhinaca ganacsiga ee ay deegaankani ku jiraan muceeshada ayaa cirka isku shareertay sida oo kale safaradii halkaas imanayay ayaa yaraaday tanina waxa ay sababtay dadka halkani ku nool oo dan yar u badan inay xamil waayaan duruufta waqtigan haadirka ka jirta waxa iyadana si weyn looga soo dayrinaya maxaabiistii laga qabtay ciidamada Soomaaliland oo iyaguna xaaladan akiran dhexda baalanaya warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa sanad ka dib wasiiray magaalada Laascaan waday xarunta gobolka Sool go'aankii garaadadu ay gaareen bishii labaad 2023 ayaa noqday mid si weyn loo qoomameeyo Laascaan oo xarunta gobolka Sool danyarta iyo dadka halkaas ku nool ayaana waxa ay la daala dhacayaan duruufo iska soo daba dhacay kuwaasi oo ay horseedayaan go'doonka siyaasadeed iyo kan ganacsi ee deegaankani galay arrimaha laga maqlaayo halkani oo midba kan kale uu ka sii daran yahay ayaa waxa ka badan inta qarsoon ee aan wali la ogeyn inkastoo ay dad tiro yar sheegayaan in ay Laascaanoodu ku jirto waqtigii ugu wanaagsanayd hase yeeshee xaqiiqada ayaa taasi ka duwan xaaladda ay wajahayaan dadkani oo ay horseedeen garaadada bariga Sool go'aankii ay gaareen sanad ka hor dirirtii ciidamada Soomaaliland oo aan waxba laga dhaxlin iyo sida oo kale hadafkii ay lahaayeen oo aanay ilaa iyo hadda gaarin khilaafyada iyo damacyada kala duwani halkani ku hirdamaya waxa dheer inuu qarsoomay hadafkii iyo hamigii ay u socdeen ee ay u soo halgamayeen xulufada bariga Sool muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay tan iyo markii ay ciidanka Soomaaliland lumiyeen fariisimadii duleedka magaalada Laascaan oo bishii 8-aad 2023-kii ayaa xaaladii halganka iyo isdifaaca ahayd ay isbedeshay waxana bilaabmay duruufo isdaba joog ah kuwaasi oo aan dhig la qabta lahayn shacabkana si weyn ugu habsadeey oo aanay waqtigan xaadirka ah lahayn awood ay kaga dabaashaan muceeshada iyo raashinka oo cirka isku shareeray iyo go'doonka ganacsiga gawaarida oo u baydhay dhinaca gobolka Sanaag ayaa qayb ka ah xaaladda halkani ka taagan waqtigan xaadirka ah shacabka halkani ku dhaqan ayaa qaarkood muuqaala ay baraha bulshada iska soo geliyeen sheegeen 4 maalmood inaanay waxba cunin dad badan oo aan moodayn inay xaaladdu halkaasi gaarsiisan tahay ayaase waxay ogaadeen in aanay dadku waxba goosan karin waqtigan xaadirka ah oo ay muceeshadu ku qaaligarowday waxana ay gaadhay meel aanay deegaamada Soomaalida ah 100kii sanadoodii ugu dambeysay ka gaarin wax kala iibsigu kala yaacitaanka ciidamadii huwanta ahaa ayaa qayb ka ah duruufta tan maadaama oo waqtigan aanay dhicin diririhii Soomaaliland ay iskaga soo horjeedeen dadka qurba jooga ah oo lacaga badan halkani ku bixin jiray intii ay xaaladani taagnayd ayaa iminka gacantooda ka laabtay maadaama oo ay deegaamada tani sheegeen inay ka guuleysteen ciidamadii Soomaaliland ee muddada ay soo fadhiyeen kanina wuxuu ahaa wax soo saarkii uguna horreeyay uguna dambeeyay ee ay magaalada Laascaan oo yeelato maadaama oo meel ay ku tiirsan tahay aanay jirin maxaabiis ka tirsan ciidamada Soomaaliland oo halkaasi ku sugan ayaa iyagana xaaladoodu ay la mid tahay dadka halkani ku dhaqan amase kaba siimciin hooseysa maadaama oo ay iyagu maxaabiis yihiin qoysaskooda oo halkaasi ku biirin jiray ayaa ila wareedyo hoose ay warbaahinta xuquuqaha helaysaa waxa ay sheegayaan inay ka bixi laayihiin waqtigan xaadirka ah masaariifayntooda maadaama oo wax waliba ay cirka isku shareereen sida oo kalena aan waxba la goosan karin gudaha magaalada Laascaan qoysaska reer Soomaaliland inamadoodu ay ku xiran yihiin halkan oo aan taakulo cidna ka helin ayaa markan la ildaran inay masaariifayaan ciidanka Soomaaliland maxaabiis ahaanta looga hayo halka ay warar kalena sheegayaan in halkii ninba ay ku qoran yihiin ilaa 3 nin oo kale oo la masaariifaysta waxa qoysaskiisu ay u soo diraan waa maxaabiista ciidanka Soomaaliland tani oo noqonaysa inay shacabka reer Soomaaliland weli bixiyaan mushaharka huwanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool dhalinyarada jamaahiirta la baxay ee muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku hayay halkani ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in xaaladda hoos loo dhigo hase yeeshee dhacdooyinkan ayaa ah kuwa aan qarsoomi karayn oo dibadda u soo baxay waqtigan xaadirka dhibaatooyinkan oo dhan ayaa waxa ay ku taxan yihiin go'aankii guuldarrada sababay ee ay garaadada bariga Sool qaateen 2023 bishii labaad